السلام عليكم ويوسف شراء isku soo noqod wanaagsan ku soo dhawaada muuqaalkii saddexaad ee taxanihii inoo socday lix wado oo aad ugu guuleysan kartid scholarship-yada caalamiga ah ee daafaha dunida ka jira fideogii koowaad iyo kii labaad waxaan ku soo eegnay research iyo muhiimadda uu leeyahay wax baartid kii koowaad kii labaadna waxaan ku eegnay required documentiyada toddobada ah ee scholarship kasta jaamacad kasta ay ku weydiinayso haddii aad daawan fadlan linkiga kor ayaan idin ku reebayaa soo daawada sidoo kale haddii aad channelku cusub tahay fadlan share subscribe like lana sii wadaag asxaabtaada haddii aad tahay asxaabtii hore ee channelka subscribe u ahaana isku soo noqod wanaagsan muuqaalka maanta waxa aynu ku eegi doonaa motivation letter oo kamid ah dokumentiyada aanu soo xusnay ee aad muhiimka ugu ah scholarship kasta haddaba what is motivation letter motivation letter waa warqad badanaa hal page ah oo sharaxaysa sababta aad u tahay perfect candidate sababta aad u tahay qofka u mudan in fursadan la siiyo fursad waxbarasho fursad volunteering ama internship badanaa warqadda aad ku sharaxaysid waxa kugu dhiirigelinaa fursadan xariisid iyo haddii la ku ogol yahay sida ay ula xiriirto fursadan xiriirisid background-kaaga hore ee waxbarasho iyo shaqo iyo sida aad insha Allah u isticmaali doonto fursadan saa naftaada iyo bulshadaada u horumarisid marka sidoo kale waxa aan rajaynayaa inaad dhammaantiin wada maqasheen magacyo kale oo loogu yeero motivation letter sida cover letter, letter of intent, statement of purpose ama personal statement marka dhammaantood isku ajenda guud bay leeyihiin laakiin way kala yara duwan yihiin hadda cover letter oo kale badanaa waxa lagu attach gareeyaa CV-yada oo iyada badanaa cover letterka waxa ku weydiinaya marka shaqada xareynayso goorta shaqada xareynayso cover letter baa maqlaysaa markasta personal statement sidoo kale iyaduna waxba saas kama sii duwanaa waxa ay ka hadashaa qofka adiga ku sharaxaysaa qofka iyo khibradiisii hore haddii uu soo shaqeeyay waxyaabihii challengeska ka soo gudbay mararka qaybtood waxa laga yaabaa Mareykanka ku kale personal statement in aad la isku weydiiyo ama statement of purpose halka jaamacadaha European-ka iyo kale aad maqlaysid motivation letter and statement of purpose ama letter of intent iyagana sida ka cad ereyga dhexdiisa wax weeye waa ujeedka maxaanu ku siinaa fursadan maxaad kaga duwan tahay dadka kale maxaad u mudan tahay in awaadkan ama scholarshipkan lagu siiyo ama jaamacadeenu ay master ku aqbasho ma haddii aad lacag la baxaysid waa ay ku weydiinayaan letter of intent ama motivation letter sidoo kale sida koodka inay muuqdo aan ku qoray sida aad u qortid warqadaas ayaa runtii go'aaminaysa in lagu aqbalo iyo in lagu diido marka yaan la yaraysan ee serious loo qaato waa runtii shaqo muhiim ah oo warqadaasi waxa weeye waxay ka soo dhex saaraysaa boqolaal qof oo fursadan iyagana soo xareeyay marka waa warqad kamid ah dokumentiyada ugu muhiimsan ee ay jaamacaddu ku tixgeliso marka ay xulanayso ardayda ay rabto inay jaamacadaasi bilaabaan ama kuliyadaasi iska diiwaan geliyaan marka motivation letter generally waa inay wax realistic ahaato oo haddii lagu yiri iska qor naftaada ku qor oo naftaada toosh ku ifi waa inay it has to make sense in ay qofka akhrinaya uu yiraahdo okay sheekadan waa xiiseynaya qofkan taariikhdiisii qofkan khibradiisii shaqo qofkan future waxa way goalska uu leeyahay waa in wax realistic tahay dareen sameynayso adiga ka hadlayso erayadaada aad isticmaashid marka si guud motivation letter waa wax runtii ka soo xisaaray dadka kale sidii aan hore u sheegay marka maxaa aad wax ka qoraysaa haddii lagu yiri motivation letter soo qor motivation letterka maxaa ku base garaynaysaa waxyaabaha ku base garaynaysa oo basic ah waxa ka mid ah past experiences waxaad soo baratay waxaad ka soo shaqaysay meeshaad ku soo kortay caqabadihii dhaqaale ku haystay caqabadihii kale aad dalkaaga dagaalay dhibaatooyin kale ka jireen academic professional interest baa ku qori karta oo ah waxa xiiseynaysid inaad baratid engineering inaad baratid medicine waxaad u xiiseynaysid iyo sababaha kugu kalifay achievements-kaaga iyo xirfadahaaga ku qoraysaa oo programkan la xiriira waa inay programkan la xiriiraan waa waajib future plan baa ku qoraysaa expectation-kaaga waxaad filaysid iyo goalska nolosha aad ka leedahay si guud waxaad kale ku qoraysaa sababta aad u dooratay jaamacadaas iyada ah sababta aad u dooratay programka haddii aad dooratay economics why this university in that country kadibna waxyaabaha badanaa iyagana lagu xuso waxaa kamid ah benefitska ama waxyaabaha ay ka faa'iidayaan bulshada Soomaalidu haddii aad qof Soomaali scholarship Soomaali lagu talagalay xareeyay waa inaad sharaxdid sababta waxyaabaha ay ka faa'iidayaan dadkaaga iyo dalkaaga waxa uu ka faa'iidayo sidoo kale xiriirka labada wadan muxuu ka faa'iidayaa jaamacaddu maxay ka faa'iidaysaa marka waa isku xir runtii waa waxyaabaha soo bandhiga qofku inuu isku xiri karayo wixii tagay waxa taagan iyo waxa iman doonaba haddaba markii aad qoraysid motivation letterka waxaa waajib inaad samaysid talaabooyinkan soo socda
inaad research ku samaysid institute-ka haddii aad scholarship xareynaysid oo jaamacad aad dooratay for example Munich waa in aad jaamacadaas baaritaan ku samaysid jaamacadda institutionka waxa ay caan ku tahay valueska iyo qiyamka ay leedahay haddii ilaahay ku ogol yahay waxyaabaha ay focus ka saaraan jaamacad researchka lagu yaqaanaba ama jaamacad practicalka iyo medicine ku fiicanba jaamacadda waa inaad baratay kulliyadda khaasatan waa inaad baratay website-yada jaamacadaha wada booqan kartaan jaamacad kasta goorta booqatid kulliyadda sii furtid waxa gudaheeda ugu tagaysaa about this program waxa ugu tagaysaa what you expect wixii ardada la bari lahaa waxa ugu tagaysaa haddii ilaahay ku ogol yahay barnaamijyo detailed loo fasiray koorsooyinka syllabus-ka ugu tagaysaa ay bixinayso marka qofku waa inuu research ku sameeyo inta uusan motivation qorin meesha uu motivationkaas u qorayo sidoo kale waa inaad isticmaashid use clear and legible font size haddii aad inta warqad qortid aad font size 15 iyo 16 isticmaashid dee waxay noqonaysaa waxaan professional ahayn marka 10 ilaa 12 baa badanaa lagu qoraa isticmaal font fiican adoo weliba word document isticmaalaya haddaa word ku qortid waxaa ka faa'iidaysaa kale in aad characterskii iyo word countigii iyo numberkii inta eraya qortay aad la socotid waxaa kaloo isticmaalaysaa aad isku dayaysaa inay tahay inaad samaysid inaad u qortid si clear oo concise ah in erayadaada uusan mugdi ku jirin in statementsku iyo sida isugu xiran yihiin ay clear u yihiin qofka akhrinaya oo aad adigu to the point noqotid qof si toosa u abaara waxa uu doonayo inuu sheego oo aadan ka leexleexan oo metaphor iyo kaftano iyo waxyaabo kale oo informal aadan ku soo darin aad pointiga tabtiisa u soo dhigtid sidoo kale waxa uu qoraysaa based on university specific waa naga sheegnay in jaamacado kala duwan yihiin waa naga sheegnay in kulliyadu kala duwan yihiin haddii aad isbuucan target ka dhigatay in laba scholarship xareysid hal motivation letter waliga ha u dirin please isku daya in motivation letterskaagu ay markasta bedeshid waa sida harqaanlihii oo kale harqaanluhu hal size oo dhan ma u talo dadka hal size oo shaati ama dirac ma sameeyo qof kasta size-kiisa iyo cabirkiisa iyo culayskiisa iyo waxa weeye iyo dhererkiisa ayaa lagu cabiraa jaamacad kastana sidaasay uga duwan tahay jaamacadaha kale scholarship kasta sidaas uga duwan yahay scholarshipyada kale marka waa inaad mid kasta u qortid yacni waa lahaan kartaa mid main CV-ga iyo motivationkuba mid main oo asaas ah oo khibradaada ka sheekaysa waa samayn kartaa laakiin mar kasta oo aad scholarship cusub xareynaysid waxaad samaysaa ay dhahaan tailoring inaad harqaanle iska dhigtid oo aad inta geesaha ka jarjartid ereyada badbadashid ku dabaqdid jaamacadaasi waxay raadinayso kulliyadaasi iyo waxa lagu barto dadka ka shaqeeya iyo macallimiinta iyo waxay focus ka saaraan inaad markasta align aad samayso alignmentina waa in wixii isqaataan adiga iyo waxyaabaha soo baratay iyo jaamacaddii hadafyadeeda iyo qorshayaasheeda and share something about yourself waxyaabaha muhiimka ee aad motivation letterska ka faa'iidaysan kartid waxa weeye inaad adigu wax laga ogaado waxa ku drive gareeya waxa ku motivate gareeya waxa waxbarashada kugu kalifay marka badanaa dadku waxay ku daraan khibrad ciyaalnimadoodii dhallinyaranimadoodii meeshay kusoo koreen challengeska ka jira marka annagu Soomaali baan nahay 30 sano la soo dhaafin wadankeenu chaos buu isaga jiray dib waxaad isticmaali kartaa marka motivationkaaga in aad ka soo duulaya dhanka aad ka soo galaysid maadadaada anigu conflict resolution markaan xalinta khilaafaadka aan baalkiisanayo kale waxyaabaha aan carab ku dhufto waxa weeye sida uu adkayd in aan da'yar aan ku barto wadankayga oo dagaal ka dhacayaan sida dhaqanka uu mararka qaybtood u dabirayay ama u xalinayay mashaakishii marka adiguna hadda caafimaad ka soo galaysid waxaa oran kartaa dhibaatada caafimaadka wadanka ka haysatay sida ay u aragtaa inuu caafimaad qofku helo ama daryeel balaaran uu qofka helo marka isku day inaad naftaada ka hadashid waxyaaba emotional adiga ku saameeyo oo aad ku dartid mid iyo laba aadan ku dheeraan laakiin wax genuine oo fact iyo honesty oo runtii runa aad ku dartid answer all questions su'aashana waxay ka dhigan tahay boontigaasna wuxuu ka dhigan yahay in waxaynu aragnay Chevening oo kale 4 su'aalood baa la isweydiiyay essays-ka waxaynu arkaynay isbuucyadii tagay Ireland oo kale iyadana 3 su'aalood qofka weydiinaysay scholarship kasta goorta fiirisid essays hadday ku diraan motivation letter hadday ku diraan ku yiraahdaan soo qor qaybtooda iyaga su'aalo ku siinaya waxay ku oranayaan 3 su'aalood oo kale ku base garaya marka waa inaad akhrisid su'aashii fahantid oo aad uga jawaabtid su'aasha lagu weydiiyay adoo ka falcelinaya waa in aad marka haddii ay su'aalo dhowr xabba yihiin aadan dee midna ka jawaab midna ka tegin aad dhammaantood ka wada jawaabtid kadib markii aad qortid haddii ilaahay ku ogol yahay waxaad samaynaysaa do your proofreading in aad adigu goorta hadda saa u qortayba hore ha ka submit garayne laba beri kadib oo kale isha maray maxaa khalday ereygan erey ka wacan u bedeli karaa sidoo kale waxaad samayn kartaa in ilaa 2-3 qof oo kale oo macallimiintaada asxaabtaada qof kugu dhaamo luqadda inaad u dirtid tiraahdo oo isha ila mari scholarshipkaasan xareynaya essayskii ama motivation letterkii aan qorayna waa tane bal meel hadday jiraan aan il duufay
oo mudan in la bedelo oo kale ama grammar ha ahaado ama spelling ha ahaado u baahan inaan wax ka bedelo marka taasna yaan la dhayalsan waa muhiim qaybta kalena waxay tahay waxyaabaha common mistakeska ay dadku sameeyaan waxa ka mid ah in goorta motivation letter ay qorayaan ay irrelevant details ay xogo badan oo aan la xiriirin waxyaabaha hadda ka soo hadalnay ay ku qoraan oo ay ku daraan oo is yiraahdaan de buux oo haddii for example waa inaga aragnay motivation letterada qaybtood in lagu yiraahdo 150 eray qor 200 oo eray qor si ay u buuxiyaan marka dadka qaybtood waxyaabo iska huhaaya inay ku buuxiyaan marka waxa iska ilaali waxaan xogtaa iyo su'aalaha lagu weydiiyay ama waxaad adigu doonaysid inaad gudbisid aan ahayn meesha ku darin erayada si u buuxisid wax kasta iska gelin do not go over the word limit haddaanu ka hadlaynay waa anagnay limits bay leeyihiin scholarship inta arkay kulligood waxay leeyihiin maximum intaasoo eray marka word document Microsoft Word isticmaal goorta qoraysid laana hoos buu ku dhigayaa inta eray aad qortay saa ula socoto inta eray aad qortay markasta xoogaa yar waa ku hooseyn kartaa laakiin waliga ha ka sarmarin erayada limitka ah ee scholarshipka ama jaamacadaas ay ku tiri ha dhaafin waa big mistake dadka qaybtooda ay sameeyaan isku day marka badanaa hal page kama badato motivationada qaybtooda way ka yaraadaan isku day marka inaad word limitka ku koobtid oo aadan intaa dhaafin sidoo kale ka fogow informal language inaad qortid marka inaad luqad formal wax ku qortid oo ixtiraam iyo tixgelin iyo ka muuqato iyo academic haddii laakiin luqad iska ciyaar xaafa wax ku qortid runtii iyadan dib bay ku soo jiidaysaa borograafyada dhaadheer iska ilaali waa inagii hadda tan sheegnay pointiga u dhaadhac horeba pointiga ka abaar grammarku waa muhiim waa laga yaabaa mid iyo laba yaryar oo mistake oo iska caadi oo la iska ilaawi karo inay ka soo dhex baxaan laakiin haddii bad grammar uu ku qoran yahay ama aad uu ka muuqdo warqadaadii dee runtii taas waxay gudbinaysaa signal ah inaadan academically Englishkaagu uusan fadhiyin ha qorin inaad jaamacad kale for example waa inay hadday tan yiri dadku scholarship badan ba xareynaysa motivation letter ba ku yaala mararka qaybtooda xarabta inay waxyaabo yar ka bedeshid laakiin marka wax ka bedelaysid ha ilaawin in aad jaamacadihii hore iyo kulliyadihii hore jaamacadii hore u dirtay ay marka halkan ka soo muuqdaan waxyaabaha goorta motivationka la qorayo dadka aadka loogu taliyo oo la yiraahdo war u warhaya waxa kamida in uu qofku noqdo be original be authentic be yourself and natural how qofku in uusan ummado kale xogtooda soo qaadan marka waxa dhacda marka qaybtood internetka ku arkasta motivation letter qurux badan dad baa waxay sameeyaan word by word copy yiraahda taas waa khalad weyn waa la arkayaa dadkan waxay isticmaalaan software oo plagiarismka iyo waxaas ka shaqeeya oo ina warqadi soo koobiyeysa waa la arkayaa structure-ka eeg weligaa haddaa qof kale sheekadiisii ama qaab wax u qoray aad rabto inay ku dhiirigeliso ama aad wax ka soo qaadatid structure-ka iyo ka soo qaada qaabka iyo naqshada ee erayada dhan ha soo wada qaadan marka taasna ka taxadara oo isku day inaad waxaan adigu leedahay hadhow interviewga de waxa adigu qortay baa wax lagu weydiinaya marka haddii aad motivation qof kale lahaa aad isticmaashid interviewna usoo fariisatay waxa sheegaysid de way adkaanaysaa inaad garatid maadaama mawduucani aad u dheeryahay ma raba inaan ku daaho waxa aan doonayaa insha Allah muuqaalkan kan xiga inaan ku eego motivation letterka sida loo qoro marka introduction-kii body paragraph conclusion-kii iyo structure-kii waxaas dhan baa isla eegi doonaa haddii Ilaahay ku ogol yahay marka hubi inaad share iyo like iyo subscribe tiraahdid si aysan ku dhaafin gambaleelkana furatid si aysan ku dhaafin muuqaalada aan soo gelinayo marka ilaa kulankan kan xiga waa Yuusuf Shire oo idin leh isma dhaafin assalaamu calaykum